anigu haddaan matelayo MG Group guddideeda iyo mustanbeedkeedaba waan idinku raacsannahay. Wax kastoo aadna tidhaahdaan waanan idinku daba soconnaa, waanan idinku raacsannahay. Marka dambe aad aclaamisaanna, anagu mar walba diyaar baanu idinahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Shirweynaha Beelaha Makaahiil oo aan isnidhi waqtigiisii uu gaaray bishan sagaalaad ayay ahayd in la qabto laguna wada tala gashanaa, ayaa waxaa soo dhex galay waxyaalo aanaan ku talagelin. Marka hore oo kutilkuteen iyo runbaha isugu jiraane hareeraha magaalada Boorama caasimadda waxaa la leeyahay waxbaa yar jirjira. Sidaa darteed waxaan idhi shirkan ayaanu noqonin shir ay waxaasi sababaan ama allo kule. Sidaa darteed shirkii ayaan dib u dhignay. Waxaan ka cadeynaynaa shirkii inaan dib u dhignay ilaa muddo dambe haddii ilaahay yiraahdo ahayd. Sidaa darteed arrimaha odayaasha iga horreeyay ay soo sheegeen awgeed inaan la isku sawirin waxaa yare la sheegsheegayo iyo shirka inaanan la isku sawirin darteed baan dib ugu dhignay. Dibad iyo gudana waan ogeysiinaynaa, gobollada iyo intii deganna waan ogeysiinaynaa, dalka gudihiisa iyo degmooyinkana waan ogeysiinaynaa. Sidaasaynu isu ognahay dib baynu u dhigannay. Dib baanan haddii alana isaga soo sheekayn doonaa nin walimana halkiisa ha kaga tala galo iyuuna ilowinoo shirkii waa la daayay odhanne ku talagalkiisii nin waliba halkiisii ha ka wado. Waanan idin wada salaamaynaa. Waxaan halkan ka sheegaynaa shirkii Beelaha Makaahiil ee ay ku dhawaaqeen guddida makaahiil waxa soo dhex galay gobolka wax la buunbuuninayo oon dhibaato badan lahayn oo aada loo buunbuuninaya gobolka hareerihiisa soo gashay. Jabhada ka dilaacay baa lagu sheekeeyaa gobolka hareerihiisa barigiisa iyo galbeedkiisaba. Dadka loo aanaynayo ee way wadaan laleeyihiinna waa dadka halkan jooga ee Beelaha Makaahiil. Ma wadnaan horta lahay waxaasi. Haddii ay jirtana waa waxaan ka soo horjeedna baan leenahay ee waxaan ogol lahay oo makaahiil maanta lagu shaabadaya maaha baan leenahay. Intaa kadib shirkii Beelaha Makaahiil waxaan dib uga dhignay inaan lagu sawirin shaqaaqaha hareeraha ka jira darteed baan dib ugu dhignay. Shirkii la iclaamiyey ee makaahiilku iclaamiyey ee muddadiisu ay ahayd bishan dhammaadkeeda inaan qabanno shirkaasoo wada gaadhay dibad iyo muxuu ahaa dacalba makaahiilku meelo badan buu deeyey ilaa ka imanaya ilaa Itoobiya. Shirkii waxaan leenahay howlo daraaddeed gobolka ka yar jirjira oo xana oo la buunbuuniyey oo lagu sheegaya dadka lagu sheeganaya makaahiil yihiin howlaha darteed ayaanu dib u dhignay. Kolleybana warku wuu najecel yahay annaga wax yaga waa la buunbuunayaayo haddaan shirka yar qabanno. Haddana waxa loodhan wax kale ka jirayeene waxaan doonaynaa inaan nabadgelyada ka shaqayno sidaasaan shirkii dadkii imanayayna waxaan leenahay nin walowa halkaaga muddo dambe ku sug aada hadal dambe oo la isugu yimaado ku sugiya fariinta. Sababaha ay sheegeen awgeed markay gududu isla falanqaysa waxaa la gartay shirku sidiisiiba horta u soconayaa waa kow u qabsoomi doonaa insha Allah inaanan sawirka foosha xun aanaan lagu sawirin nabadgelyada aan sugno waxa la sheegaya aan masaxno dabadeedna aan isu soo noqono shirkiisa ku qabsano sababtaa awgeed shirkaa dib baa loo dhigay. Sidaasaan ogeysiinaa dadka jidadka ku soo joogay iman lahaa.